Dalmar, Dalmar Aviation and Logistics Service. Dalmar, tigidhada diyaaradaha dalkasta oo tacabira taaba qaaday oo wacan oo aan time kalumin oo balan lagu tilmaansado halka aad ugu tagaysaan waa Dalmar Aviation and Logistics Service. Maamul hawsha fulinteed maareyn yaqaan oo mas-uuliyad u dheertahay mirid aanad waayeen dhallinyaro tacliin iyo tarbiyad u dhishay haysta oo ka tababara turta dunidu raacaan ee taraafilka u yaal waxaad ugu tagaysaan Dalmar Aviation and Logistics Service. Toogada idilka darad baad sumayna oo kuu turaya qiimaha qofkay turux ka yeeshaan meeshii uu tagayana iyagaad tilmaamo toosiyo hagaajo way tabaabusheeyaan xafiis aatiriga iyo cadceedtaama muddo gees kastaba ku taxanya tusaalooyin dhaata oo tiknolojiya sare Dalmar way kaasina. Dalmar Aviation and Logistics Service waa xarunta keliya ee Somaliland iyo Soomaaliyaba xubinka xafiiska caalamiga ee ayata waxaanad ka helaysaan tigidhada diyaaradaha Ethiopian Airline, Flight Dubai, Carabia iyo qaar kale. Waxaa intaasi ku dheer oo ay ku hayaan waa ku soo saarayaan fiisayaasha Imaaraadka Carabta, Kenya, Bangladesh iyo India iyo weliba fiisayaasha cumrada ee dalka Sacuudiga. Adeegyada kaargooga ayay si hufan kaaga shaqeynayaan. Qiimo macquula iyo soo dhoweyn ayaa kugu diyaara markastaba oo aad kala kulmaysaan. Xarunta Dalmar Aviation and Logistics Service waxay ku taallaa dhismaha Cumar Xaashi ee Galbeedka Baara Geysa, qaybta hoose ee Waqooyiga Ujeeda, kala xidhiidh 2023 7 Dalmar Aviation and Logistics Service.